wardagaalka uu ka warqabo sheekh cabdulxaq sheekh rusheeye miyaan anagu arki weynay oo waxa weeye dagaal la isku riiqday ah oo ilka case uu kula jiro qays fanaankii hore fanaanka weyn ee ilka case uu kula jiro fanaanka weyn ee soo caabaxay ee baryahan meesha caadaasa maraya ee dusha sare marahaya sharma boy. Haddaba dagaalka sheekh rusheeye uu ogaaday shaari bashowna soo ogaaday ummadoo dhanna way ogtahay. waxa weeye ilka case hees buu usoo qaaday aan ka bixin doono sharma boy reactionkeeda oo wata dhulgiriirkiisa. marka haddaad ku cusub tahay shaari bashow, fadlan subscribe ka saaro si aad mar walba aad noola socotid, sina sheergare noona saar subscribe-ka adiga oo mahadsan in allaana intii hore u saartana waxaa leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. haddaba waxaa bilowday dagaal ba-an oo uu soo qaaday oo cidiyaha uu kusoo qaaday ninka la yidhaahdo qays ilka case. fanaankaasi qays ilka case heesta wuxuu leeyahay hasheegin baa la yiri ciddaad ka wadid, laakiin annaga ayaa sheegaynoo caddaynaynaa sharma boy buu ka wadaa, wiilka caan baxay ee tegey ee dalka soomaaliya iyo dalka iyo dibaddiisaba ka noqday caanka. hees wuxuu soo qaaday uu leeyahay anigu aar baan ahay ilka case weeye, adiguna waxaa tahay ari, anigu caana caan baxay baan ahay, adiguna cunug masaasad dhuuqaya ayaa tahay oo masaasad caana ku dhuuqaya. taasaa rablaa reaction kuwaad inaan ka bixino dhulgiriigiisa wata haddii ilaahay idmo. waxa weeye marka waxaa idin soo sideenahayaa marka hore ilka case qays oo qaadahaya marka heestii uu usoo qaadaya in yaroo ka mid a aan kasoo qaadayno kadib baana ilaahay hadduu idmo kasii hadli doonaa oo aan sii falqayn doonaa haddii ilaahay idmo. wasila ujeedaan ilka case wuxuu leeyahay adigu anu waxaan ahay aar macnaha libaax baan ah, adiguna waxaa tahay ari asoo ka wada ariga sharma boy. waxaan leenahay marka ilka case saaxiib bartaada ku deg meeshaada nebigaa ku salli. waxaan ku leenahay sharma boy wuu soo baxay, wuu caan baxay, wuu tegey, wuu dhaqaaqay, weliba maalin xun baad kusoo aadisay heesta oo sharma boy hadalay yar asagoo odagu marqaansan ay ka fakadeen oo somalilan iyo puntland uu waxa u sheegayo, laakiin uu ka bixiyey raalligelin buuxda uu ka baxshay. waxa weeye maqaldama waa ilaahay baa ku leenahay ilka case sharma boy waa qaldama, laakiin somalilan baa laga jeceliya, puntland iyo cariga soomaaliya oo dhan baa laga jeceliya. sharma boy waxaa leenahay waa haddeertaan ninka haysta stageka heesaha raabka ah ee soomaalida, adiguna waxaa qaadi jirtay raab waa ogli halka casow, laakiin adduunyada casri bay hadba tegeysay, waa la iska sii dabamarahayey. maantay sharma boy waxa weeye ciddaasu marayaa, marka xaasidin loo baahna soomaalidana inays xaasida ma ahan. heestaana waxaad kusoo aadisay adoo uga faa'iidaysanahaya inaad sumcaddiisa dhulka la gashid sharma boy markii uu qadabku ama xoogaa hadaf yarka odaga oo marqaasan oo ka boosan uu ka dhacay. waxaan ku leenahay marka heestii soomaalilan uu soo qaadayna adigoo ka xun oo heestaasi ceyn baxday oo ugu yaraan dad 1 million oo qof ku dhow ay views ka bixiya ay fiirsadeen oo viewskeedu maraya 1 million oo qof ayaad kusoo aadibsay kadib markii odaga uu sharma boy weeye uu yara banjaray oo habeen dhaweed odagu asagoo yaa xaaladiisu ay tahay waxaa la yidhi nin xaaladiisu saqladi xamarayso xeer ma qabto maalinkii ay saqladi xaaladiisu meel xun marayso ayuu xoogaa soo duubay instagramka cay u caynahayo loo maamul, laakiin garaab wuu ka garaabay wuuna garaabitaan buuna ka bixiyey. haddaba sharma boy markuu qaadahayay oo laba habeen uu u dhafray oo usoo jeeday heesta somalilan waan tegayaa waan soo socdaa,
waxa weeye dadka Soomaaliland dhan heestaas waa qancisay, asagoo calankii Soomaaliland wata ayuu Muqdisho ku dhex luxayay. Waana la socotaan qofkii calanka Soomaaliya wata oo Hargeysa, xataa fanaanad calanka Soomaaliya ku masuurin yahay la dhex taga, waxa weeye xabsi baa yaqaana. Haddaba waa tara heestii. Somaliland wan idin iman insha Allah hadii aan diman mid ka idin nacbaabo mid kala diman. Heestaasi Sherbo Boy wuxuu soo caanbaxay saashigna 1 million oo fiisa firstay ilka casiqays markuu fiirsadana, kadibna wuxuu bilaabay in uu hees u soo qaado oo uu dagaal ciriir dhul ah ku soo qaado Sherbo Boy. Haddaba ilka cas waxaa leenahay ilka casiqaysow, haddii Sherbo Boy uu qalad galay, hadda ka horba adiguba ayaad qalad gashay oo aad u gaftay Puntland ee maxalleeda Jubbaland iyo madaxweyne Axmed Islaan Axmed Madowe madaxweynaha Jubbaland. Waxa weeye marka adigoo taas aan soo sideenay haddartan, bal ila daawo, bal qaysow adigoo caynahaya Sheekh Axmed Madowe waa kana ila daawo oo ogaadin kala saaraya. Jubbaland kula xiro ilaahay ku dhaarshay miyuuna macalin maxamed ahayn, miyuuna xidig ahayn, miyuuna seeraar ahayn, maxaa kugu dhacay Axmedow? Marka aad imata miyaana lagula xisaabtay mayna Axmedow? Miyaana lagu dhihina diintaada waa diintee Axmedow? Tolnimo iyo walaalnimo iyo wasooshanta Soomaalika sakow, tolnimo iyo walaalnimo iyo ma arki weyday bu'aala? Meeqa sanaan ku dhahay hore? Meeqa sana waa diidiin u dhaqaaqda afkaada? Afkaadaan ka hayaa aniga cawliyahan, haddii bu'aala loo qabto cawliyahan anay ugu soo jeesanaya afka. Hadda saaxiibo ku kasa ilka casow wakasa adoo Axmed Madow kala caynaya oo ogaadeen kala sheegahaya oo cawliyahan iyo Reer Cabdulle iyo xagga ku haya oo leh Axmed Madowaha la si qabto, waxa weeye ay Axmed Madowba anaga ayaa afku waxaana soo mari karin. Waxa weeye marka wax walba waad ku caytantay Jubbaland, waad ku caysay adoo kasoo jeeda wakasa. Sherbo Boy wuxuu caayay Puntland, asagaana u dhashay oo kasoo jeeda maxaliyada Soomaaliland, waa dadkiisii oo way jecel yihiin, qofkuna wuu qaldami karaa asagu, laakiin qaldkiisii wuxuu ka bixiyey waa Sherbo Boy oo Puntland iyo uu gafeeyey Soomaaliland wuxuu ka bixiyey apologize waxa la yidhaahdo, laakiin adugu kamaada bixiyey wax raali gelin ah. Asagu apologize buu bixiyey Sherbo Boy, laakiin adugu markaad caynaysay Sheekh Axmed Islaan Axmed Madowe madaxweynaha Jubbaland oo ogaadeen iyo dadkaasi meesha degay iyo qabiilaadka kala saaraysay oo madaxweynaha u yahay oo aad maxaliyada ii sheeg aad ku dheganayd odayga Axmed Madowe, raalligelin kamaada bixin, hayga raalli ahaado madaxweynuhuna maada dhihin. Waxa weeye marka kartida iyo dadnimada marka taasna waa la isku dhaafay, dagaalkaaguna xilli xun buu yimid aad ku qaadaysid ninka la yidhaahdo Sherbo Boy oo ah noqday caan caan dhalay oo soo caanbaxay oo geygii Soomaaliyeedna kasoo caanbaxay. Haddaba heesta waa taraa uu usoo qaadahayo Sherbo Boy ilka case ee iyadana ila dhegaysta oo dagaalka kusoo qaaday. Yaa muxuu yiri anigu aar baan ahay, haye adiguna aari baa tahay, anigu caan caan baxay baan ahay, cunug yar baa tahay, masaasada iska nuug, dagaalka xilligiisu ma ahayn. Xataa ninka ragga waxaan ku leeyahay ilka casow markii dagaal uu ku furan yahay kale oo uu qalad oo arrin kale badweyne ku dhex jiro, lalaba dagaalamo. Dagaalku waxaa lala sugaa qofku markuu nabad yahay oo uusan dagaal kale iyo aa kale uusan ku furnayn. Intaasaan kusoo koobahayaa reactionkii aan ka bixiyey dagaalkii ilka case qays uu kusoo qaaday الفنان الأستاذ شربة بوي. وحين تجتها هي سلاس إيو نبتقليو حضرت قصوم طحينة أصحاب تغالية وبرنيك شاربة سبسكرايب كي سبسكرايب كي سي المرور باس كنصة عنو أرمها بلسلة إيو وحول باس كنصة عنو إلهي هدو إبنو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Somaliland wan idin iman insha Allah hadii aan diman mid ka idin nacbaabo mid kala diman.